koobka qaramada adduunka magaalada dooxa ee dalka qatar waxay cayaarada ki ku dhex maraysaa labada xul ee u kala safan waddanka faransiiska iyo sidoo kale australia hadaba maxaa lagu saadaalin karaa sidee ayaa kooxaha kani ay isu muquuninayaan tee ayaase saddexda dhibcood ee halkaasi laga qaadanayo hanan doonta waxaa su'aalahaasi inooga jawaabi doonaa ilana falaqayn doonaa ciyaartaasi dhex mari doonta labada xul ee ka kala socda australia iyo waddanka faransiiska yuusuf ibraahin oo igaga soo biiray magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil ugu horreyna waxaan weydiiyey yuusuf ku soo dhowow warbaahinta xogogaal bal waxaad naga siisaa faallo guud labadan kooxood ee u kala safanaya waddamada faransiiska iyo australia maxaa laga saadaalin karayaa? Ayay, horta marka hore warbaahintaadi iyo adigaba aad baan idiin salaamayaa. Waanan dhowahay, horta koobka adduunku, koobkan adduunka 2022 wuu ka duwan yahay koobkii hore. Waayo waxaad moodaa qaaradihii iyo wadamadii inay iminka kubaddii iyo ay la qabsadeen oo baashii la wada bartay. Berigii hore kubadda Yurub un baa isku celcelin jirtay. way iminka laakiin waxaad moodaa inay wixii wax keera bedelmayaan oo dee waxaabaanu arkaynaba ciyaartii maanta kowdii soo dhacday ayaa dadka ugu filan badan sacuudiga oo argentiin ka badinaya isku ciyaartooyna ma ahayn isku kubadna ma ahayn haddana dee waa saddexda dhibcood bay qaateen marka kubaddii waxaabaad moodaaba dadkii kooxii qaramadii lagu yaqaanay iyo dalalkii kubadda lagu yaqaanay inay ka guuraysaba dhinac kaleba u socotaba haddaynu usoo noqono ciyaartan dhex maraysa caawa australia iyo faransiiska australia faransiiska laba qaran weeyaan oo labaduba dhanka yurub ay yihiin laakiin laba qaran oo isku dhigmo oo dee saadaashooda isku dhinac noqon karto amba isku ag dhici karaa ma aha waxaan odhan karaa caawa guusha waxaa qaadan kara faransiiska anigoo ku sababaynaya ciyaartooyada faransiisku ay hayaan mondiyaalkii dunida ugu dambeeyey saan hore u sheegay faransiiska qaaday weli faransiiska ciyaartooyadii 2018 koobka u qaaday weerarka lahaa dhexda lahaa difaaca lahaa shaxdii faransiisku waxba weliisma bedelin marka laga tago ciyaartooyo dhaawac lagaga yimi sida ciyaartooy conte laga dhahaa karim benzema bol bogba ciyaartooyo noocaas oo khadka dhexe iyo weerarka iyo kubismeele wax isugu jira mooyaane marka caawa horta waa iska saadaal weeyaan oo saadaashu xagga faransiiska u badantahay waana isku rigi kartaayo dee sacuudiga iyo waxaaban soo daawanay argentino xaga kalena kubaddu waa barcadii bermudo xaga kalena waa u dhici kartaa laakiin waxay u badan tahay faransiisku inay badiyaan hadday waayarnimo noqoto iyo hadday taya ciyaartoynimo ay noqotaba waayahay yuusuf waxaad sheegtay in faransiiska ay ciyaartooyo badani kaga jiraan dhaawaco ay ka maqan yihiin iminka garoonkaasi uu koobka adduunku yaallo marka arrintaasi ma la odhan karaa waxay suurtogelin kartaa guul deg dega oo ay australia ka gaadho ciyaarta waa macquul weeyaan oo waa macquul oo ciyaartooyadan iminka ka maqani waxa weeyaan dee ciyaartoygii ugu fiicnaa qiimeyntii ugu dambeysay baandoorka la siiyey karim benzema waa ka maqan oo way saameyn way ku yeelanaysaa laakiin faransiisku marka dhinaca kale loo eego maadaama markaa ciyaartooyo dhiggooda aanba kusoo dhudho kuwa dhaawaca kaga maqan ay hayaan waxaan odhan karnaa 80% caawa guusha faransiiska raaci karaysa kubaddina waa barcadiyo bermadow waana isku rogi kartaayo faransiiska qudhiisa intay isku rogtaaba amba waa la baraajeyn karaa amba waa laga badin karaa ciyaartooyaday hayaan awoodood iyo waayarignimadooda iyo ciyaartooyada faransiiska joogooda gebigooda baa ciyaartooyada imika yurub ka wada ciyaaro ah waxay u fududeynaysaa inay caawa saddexdaa dhibcood qaataan